bulshadu u riyaaqsanto rajadeeniba rabbina aqbalay waatane runtii. bismillaahi raxmaani raxiim. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وسلامي سلام كدب وحن مركو وهر السؤال ويليا مرتي شرفك أي روضه قامين يسي أنت كلا أول محيط عن هدهين كسر هذا بوسطن. أنا أقول الله يبغى عقبها بوسطن لما نقول هاني قارهم سؤال هذا ليه وحلا شيء هرت runtii oo waqti lagu lumiyo badan ma jiraan waana loo waramay haday noqoto taariikhdii ONF iyo haday noqoto xikmad iyo waxgarad iyo tusaale intaba iyo guwaababa waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga hadlaayeen waxay ku soo salka soo dhiganayaan waxa weeye sidee midnimo lagu helaa sidee loo midoobi karaa bismillaahi raxmaani raxiim. intaan howlahaas gelin waxaan iswacyi gelinaynaa Soomaali haddaan nahay meel kasta oo nimaado ummadda kaleeto waxay nooga duwan yihiin 1 milyan hadday meel isugu yimaadaan waxay sameeyaan huduu bay sameeyaan oo si loo maqlo marka labaad waxay dhaheen hal midoobo midnimo maxaa lagu gaari karaa sidee baynu midnimo ku gaari karnaa su'aashaas aynu kulligeen iswada weydiino midnimo waxaynu ku gaari karnaa inagoo marka ugu horeysa alla ka cabsana ummaddu haddayna ilaahayga abuurtay ka cabsan midnimo ma gaari karto marka xiga qabiilka waxa la yiraahdana ilaahay aayadihiisa quraanka waja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ilan baa la yiri litacaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqaakum qabiilkana inaynu isku garanno litacaarafu laakiin qofkeena ugu karaamada badan waa kan ilaahay ka baqa marka alla ka cabsiga iyadana ku soo foorsanaysa in ilaahay laga cabsado tan xigta waxa loo baahan yahay in la helo wadankeenu inuu helo guud ahaan iyo gaar ahaan cadaalad baa loo baahan yahay mar haddeen cadaalad jirin midnimo ma imaanayso waxa loo baahan yahay cadaalad waxa loo baahan yahay sharci iyo dastuur ummadda kala haga oo u horseeda cadaalad oo midnimana keena haddaynan taas aynan gaarinna hadda waxa weeye iyadana midnimo ma gaarayno arrinta kaleeto oo aan soo gaagaabinayo waxa weeye abay reform waxa la yiraahdo Prime Minister ka Ethiopia halkan waxa laga sharqamiyay anigu hadalada waxaan ka qaatay waxyaabaan ka qaatay dadkii hadlay waxa laga sharqamiyay maxaan ku raad Tigray ba maxaan ku raadaay jabhad la soo heshiiyay hadda waxa socota abay baa socda reform inagu marka haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay oo hadda sida u kala daadsan oo midnimadeenu reer iska daa ka soo tag gobol jiifi baynu isu haysanaa reerkii dhexdiisii gobolkii dhexdiisii ayaa mid walba midka kale uu farta oo ku fiiqaya mid yiraahdo maxaan ku raadaay ina hebel weeyo reer hebel baa ka yar hebel ba ka weyn iska daa waxa guud iska daa marka ilaa aynu ka baxayno waxa la yiraahdo qabiilka oo in alla ka cabsi u imaanayno midnimo waa naga fogtahay runta ay isu sheegaynaa tan kaleeto waxa weeye maxay sidee baynu u wajihi karnaa 80 milyan ama 60 milyan oo maanta maxaan ku raahdaa red carpet kugu gashay sidee baa uga faa'iideysan kartaa red carpet mase ka faa'iideysan kartaa jabhad kasta oo ahaato mid kale ha ahaato I don't think haddaynan maskax kale la imaan haddaynan midnimo la imaan haddaynan ka tanaasulin dhabaha aynu maanta marayno ama OLF ha ahaato OLF laftirkeeda ayaa teeni jabhadeedii kale oo kuwii hore wax maamulayay bay laftirkeeda iska soo horjeedaan oo wixii kuwii hore lagu eedeynaya kuwa kana hadda xabiisyada geeyaan
وارنت مركا لسوشيو مركا حدان تا لغا خروبين او تا maxaan ku iraahdaa aan kuwii hore ay cafis guud ayan keenin oo ay saamixin wixii hore u dhacay kuwaan kale oo yimidna maxaan ku iraahdaa ajenda fiican ay la imaan waxa dhacaysa hadda ninka badan biyo ka badan waqfa afajiyaan bali Soomaaliya waxa u soo socota maxaan ku iraahdaa awood weyn ama soo saar adigu ama kuwii hore ha soo saaraan laakiin waa inaynu helnaa sidayna awooddaas inaga soo hor inayna taageersan sidaan khayrkeedana ula wadaagi lahayn sharkeedana uga nabadgeli lahayn arrintu waa intaas waxa dhan la isku soo gundayo maanta 80 milyan oo Oromada ah oo maanta nabadda lala qaatay Soomaalina sida aragti u kala daadsan tahay tabteeda iyo taladeeda waa in la keenaa ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed waa inay helaan anu intaasan ku soo gabagabeynaya su'aalahaas waaweyn baa in hor yaal yaa la dhayalsan maxaa ku raah oo haday soo halgantay oo kaalideeda wax u soo cabtayna waxaan ogahay inay istaahisho waayo waa u soo halgantay ninkii soo halgamo kaalidiisa wax u camba kaas ayaa istaahilay inuu wax qabsado kaas ayaa istaahilay inuu wax maamulo laakiin waa inuu wax ku maamulo cadaalad iyo sinaan waana in lagu taageeraa in laga hor yimaado maaha waa idin salaamaya raalli iga ahaada anigu su'aalo critical oo isweydiinaysan idin kurguliga isweydiisan sidaad maanta nabadda maaragtay reformka Ethiopia geeska ka soo iftiimay sida anagoo wada jirna aan reer ahayn aan u abaari lahayn taladeedii baa leedin ka rabaa hadaa gudaha joogtaan hadaa dibadda joogtaan wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh asaniyo cagaaro xigti cadaydiyo buluugo ummad waliba caadiyo dhaqaniyo carriyo dagaaniyo sumad lagu cadeeyo cud baa u gooniya cirifka geeska Afrika caynadii Soomaalo halkii curadadaydo kan ku caafimaade cudurkayga daweeyo casharkii quraankiyo casharna gogadeeyo calankii dadkayga irka sare ka walaale Ahmed Guray mawdiman ma goblamin darwiishki geeyadu madalana ma afbeeri gamasti waxaan uga goleeyahay haddii geesii kacay gayaankaygi waan helay ربنا أخبري وتنهرتي تنهرتي كالوما كريسنا ربحتون أيام رسيقادو قلي رقيدو استيرو ربط قويديو رغضي لك بطشان روح لأرد كتيري روح عدناغ الشري هكا رالدين إلا الرافيو روح عبوديو خالا يكوري يدير كلا أنا قرين بقالية مدرن راس بودي وعطاني روتي بني رقيو هكا هلوبا كرين سدايا وحقلو مقايشا أما في كتوبة قدر فقوبة
إلهي كلامه قرآنتا وقا فريقتا عركم فوقا دولا كبتنا كقباتا وذكرى قرقورتا كل بقى كقالا قريا نسيبكا كوكاوكو جاي إلى قرت ويدك حتى نقاسنا عين حتى ينقبض شرين حتى نقلنا تهلين حتى يابهي قاي قبلان هو يليتهي محن قبتي درن كل ذيك قرايا أحمد قراي مولمن ما قر من درويشكي جاي مدالنا ما أفكر قامستي وحانوا قولي هاي هدي جاسي كمو قيان كي قوالي قيان كي قوالي